بسم الله الرحمن الرحيم صلادينتا علماء الدينكا دليرادا هوينكا يودمينكا سوقيب غلياشا كولان كان عاوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هوري الله سبحانه وتعالى ينوم هاد علينا الله سو فرصدن قالي نسيي نغدق إسلام نغو كولان شي هالكا عاوة إنغو أهورك تيو تحكتو وحان جعلان لها انا امهد عليو تمام قدي قبان قاو كس كسو شقي كلان كان عاوة ايك سو قبان قاوي مدبدا وقت قود سو قلي ايقان وحان دي لها اجر يا حسنات الله كسيو ولا ليال سادك سونتين اهداف تان عاوة سقوني ميدو حاويان ان ان سقو تنو ولا الكنغا عبد الرساق جلو او هقامين دونو ارقادة كسو عطو من صور ريرتايو kuwaasoo ku kulmi doona asbuuc soo socda haduu eebo idmo dalka Netherlands kulankaasoo ah kulan weynaha reer Tayo ay ku kulmi doonaan haatana waxaan ku wareejin doonaa shiqeena bismillaahir rahmaanir rahiim wal asri innal insaana lafii khusr illa alladheena aamanu wa amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr sadaqa allahu al aliyyul adheem assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dhammaan wa idin salaamaya ilaahi baa mahadle سلام كبعدي كلي وحان ملينا يا ميشة تنعا وحان اسكو إيماني إنان ماركتي ولالكين عبد الرساق آنك سقو تنو شركة إنو كقيب قلو شركة سقو يورب كدعيو الحمد لله رب العالمين وحكا ستقو إمادة بالله وقا وان لو دعيا وان دعينينا إنو إلهي ماركتي شركة سيو أرمح الله ودو أرم خير قبتو سو مالي خير وقبتو قبيل كنك السارتو nabad galeeda iyo maaragtay isku qalsooni Soomaali u keento horta Ilaahay ha ka dhigo waxaan nahay member ka tirsan ururka Tayo ee Minneapolis waxaan fariin fareynaa walaalkeen Cabisaaq Jalwo oo ah candidate ka ka qayb galaya conventionka ka dhacay Tayo ee Holland hoggaaminaya fariin waxaan direynaa isagana fariin baan fareynaa Soomaalidana fariin baan u sheegaynaa Tayo hadaan nahay waxaan aaminsanahay ururkan inuu taagan yahay cadaalad sinaan iyo kala dambeyn iyo law and order-kii wadanka Soomaaliya inuu soo celiyo maanta waa ujeedaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi iyo southeast iyo meel walba waxa ka dhacaya wax walbana waxaa la fiiriyaa test in lagu sameeyo Tayo waa rajada kaliya oo maanta Soomaaliya u furan waxaa mahadle dadkii soo abaabulay isku imaatinkeena caawa ulajeedadiisuna ay tahay in aanu ka tashano siina sagootino walaalkeen Cabdirasaaq Jalwo aanu la dardaarano dardaarankaas oo ah in haduu Ilaahay ilaahay horta Ilaahay inuu samasamo oo si wanaagsan kugu geeyo meesha u socotid Ilaahay inuu kugu soo celiyo talabaad ururka Tayo anuu waxaan rajaynayaa guul weyn oo ah taya haday guuleysato umada Soomaaliyeedna way guuleysanaysa markii qoysba qoys dilay oo qabiil qabiil cunay qarankii la dhaawacay qorshihiina naga dhumay wixii la soo maray qurbihii la wada tagay qabowgiina wada galay qaansiir la wada cunay dumarku qoore leeyahay raguna u qabiran yahay qol xun lagu xareeyo caruurtii qariiban tahay qaladkan sameynaa qorto noogu xiran oo ma qabowsanayna dib ma isku qabanaa qoys kaliyahaanahay qaran waa ku filannahay qashinkii iyo qabiilkuna caloosheenna qaybu qolal badan ku leeyahay ma iska wada qufnaayo qabriyada ma geynaa qowlkii rasuulkiyo diinteenna quruxda leh maan qaadanaado qodobada ma tuurna qurunbaa ka uraye waxaan mahadcelinayaa dhammaan dadkii oo soo qabanqaabiyey xafladdan oo lagu sabadgareynayo ururka Tayo laguna sagootinayo Cabdirasaaq marka dhammaan waad mahadsantihiin sharaf ii ah inaan kasoo qayb galay cashadan caawa Cabdirasaaq Jalwo lagu sagootinayo safarkiisa Netherlands uu ka qayb galayo kulanka Tayo anagana Tayo waa taageersanahay haddaan Soomaalinahay dhammaan waa salaamay marta sharafka meesha caawa cashada Tayo iyo macsalaamiintii Cabdirasaaq Jalwo aan ku macsalaamaynayno anigoo ah Fatush Xaaji Ibraahim waxaan halkan iskugu nimid sagootinta gruubkii Tayo sida ay sheegtayba walaashay nin haliyeeyo oo ka mid ah Cabdirasaaq Jalwo sida adduunka looga jecel yahay
أما حسب جاب الحديث وحن شعلها إنه إلهنا سبحانه وتعالى يوم القيامة وشعل هذا تلو عبد الرساق نبضناها كتة نبضناها صون نقضه ورتايا وغير تايا واتوب نولولي تايا وترحم بحن وتيرين ومداني تايا وحان كسوغينا سيدادي يوتوبان قبل تستور لغو ميدي يا تايا لغا سوغايا وار أفر وأفر قبير يا برمر كايدهين war afar tiri iyo haafkan dadka lagu takora inana la ku tolmba taya laga sugayay war dadka wada tarhiibo tusbax go ICDC shanta qarado tagay wax la taaban karo ku talaabsadaanba taya laga sugayay war tolalkii iyo qabiilada tolalkii haday ugu darantahay oo gobolba gobol u cunahaya war tolalkii iyo qabiilada tuun baa dhixyaale talal lagu mideeya tayo laga sugaya war isku tiirsanaan iyo hadba keenna taag daran taban taabadiisa taageerayaasho taya laga sugaya intaas waa qeyradii tayo waxaan halkan ka salaamayaa oon salaan u dirahayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo galahaya u imaanahaya xisbiga tayo ee ka imaanahaya shanta qaaradood oo adduunka waa idin salaamaynaa 417 quraanka cadadiisa waxaan idin leenahay ilaahay ha ila jiro ilaahay ha idin taageero waad ogtihiin tayo markii hore dawlad bay ahayd tayo la yiraahdo kabacdina wuxuu siibtay xisbiga tayo markii laga maarmi waayay ee la arkay waxa uu yahay qurbajoog wax qabata waa dawladdii ugu horeysay lix bilood wax ku taray waa dawladdii ugu horeysay Soomaali waxay dabad iyo dalba ugu kacday waa dawladdii ugu horeysay isu sheegi mayno waxa weeye dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena inaannu badbaadino xaq baanu u leenahay insha Allah bil kariin adin kara ilaahay qeyr iyo barwaaq aan kaga rajaynayna waxaan halkaan caawa ku sagoontiyeyna oo anagoo ah dadka tayo dad ka mid ah xisbiga tayo annu sagoontiyeyna halyeyga iyaga Cabdirsaaq Jalwo halyeyga iyaga Cabdirsaaq Jalwo oo nooga qayb galahaya insha Allah bil kariin gobolka Maanisooto ka imaanahaya hadii Ilaahay yiraahdo North America in kala qayb galahaya shirka oo asagu shilinkiisa iyo lacagtiisa iyo dadnimadiisa iyo qiiradiisa iyo dad iyo raganimadiisa iyo wadaninimadiisa asagu u gartay in uu shaqadiisi iyo reerkiisa ka tago oo halka ka qayb galo insha Allah bil kariin ayaanu caawa xafladan ballaaran aan u sameynay waxaan leenahay jalwow guulka soo qaad meesha aad tagayso guulka soo qaad guulna la tag hoggaaminteeda iyo ka qaybgalka Maanisoota annagoo ku qanacsan geesi mariiqdaana inuu noo tagahayo waxaan diyaar u nahay reer Maanisoota haddaan nahay waa mahadsantiin salaamu calaykum waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka waxaa maanta farxad inoo ah inaan caawa isugu nimaadno innagoo la sii dardaarmayna ergii qaaliya oo aan u dirsananno shirkeenna ka dhici doona Yurub oo ay isugu imaan doonaan dhammaan howlwadeennada ururka tayo meel kastoo ay adduunka ka joogaan dacalladiisa sida aynu la wada soconno lixdii bilood ee uu hayay ururka tayo talada dalka in Soomaalida qalbigoodii iyo niyadoodii ayaa saafi noqotay waxa ka soo baxay halka midnimada Soomaaliyeed
in oo aad ka arki kartaan caawo inagoo dhammaan dacallada Soomaaliya ka nimi in aynu isugu nimaadno shirkan inagoo jacayl wanaag iyo isu qabna in aynu dalkeenni badbaadino maadaama aynu dal horumarayna ku noolnahay aynu dalkeenni ku biirno fikir iyo maskax iyo wax kasto aynu ula tagi karno waxaynu la sii dardaarannay oo fikradeenni aynu u dhiibnay maanta walaalkeen Cabdirasaaq oo inaga gaarsiin doona in shirweynaha ballaaran ee Yurub ka dhici doona oo aynu kalsooni buuxda ku qabno inuu si wanaagsan oo aynu kalsooni buuxda ku qabno inuu si fiican u matali doono dadweynaha Soomaaliyeed oo ka mid ah meelaha ugu badan ee ay Soomaaliya ka filayso gabdhaheedii iyo wiilasheedii yimid dalkan khaasatan magaalada Minnesota inay dib ugu noqdaan ka qayb qaataan dhinaca ganacsiga ka qayb qaataan dhinaca siyaasadda ka qayb qaataan dhinaca horumarinta waxbarashada tayana waxay u taagantahay sidii ay dhibaatooyinka faraha badan oo dhan uga saari lahayd dalka marka waxaan leeyahay inagoo la dardaarmayna walaalkeen Cabdirasaaq Ilaahay ha kula garab galo in shirkaas aad ka qayb galayso waanad ku mahadsan tahay in isxilqaamka aad isxilqaantay annaguna waa kula jirnaa niyadeeda kula socota in dardaarankaygiina waa kuu dhiibnay waxaanu filanaa ilaahay aan ka rajaynaynaa inuu wax fiican ka soo baxay shirka waana mahadsantiin dhamaantiin raxiim salaamu calaykum wa raxmatullaah wa barakaat marka hore waxaanu mahadcelinaa ka soo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan iyo dadkii abaabulay kana shaqeeyay waqtigoodana geliyay saaxiibka walaalka shacabka aan wada matalno ee tayo ee reer Minnesota Minneapolis waxaan rabaa inaan u mahadceliyo meediyaha oo qayb weyn ka qabto wax kasta oo Soomaalidan u ah especially Liban oo maanta nala joogo in mas-uuliyad laysu dhiibo waa fududahay laakiin in inta la qaado waajibki laysu dhiibay la fuliyo waa culus tahay wax la qaado ballanta ugu culus adduun iyo aakhiro marka waxaan Ilaahay ka baryaa mas-uuliyadda aad ii dhiibteen in Ilaahay ii fududeeyo ana culayska waa qaado waxaa hadlay abwaano wax garad aqoonyahan dhalinyaro hadal waa iga horreeyey meesha aad ii dirteen oo miisaanka ii saarteen hadal badanaa layga rabaa marka wax yara rabaa inaan wax idinka iraado inaan hadalka iska dhameeyo ma rabo maadaama aad culays ii dhiibteen hadallada waxaa ku jira abwaanada waxaa xoogaa aniga xaddida istaajiyey waxaa ka mid a tahriibayaasha shanta qaaradood xabadana waa ku dhammaanay baddana waa ku dhammaanay marka xanuun weyn waaye waxaa badbaadi kara in badda lagu dhammaado xabadana lagu dhammaado waa ra'yi wanaagsan oo la shiilay oo laysu keenay waxaana hayso tayo tayo waxay diyaar u tahay bardaale iyo beledweyne buu hodle iyo baardheere ceelbuur iyo calyaalo raas kambooni iyo raas caseer dadka jooga oo walaalka ah oo aan is arki karin ama dhibaatadu kala dhexmaday ee kala dhexmartay inay isu keento wada hadashiiso walaalaysana taasaan u istaagnay waqtigeena iyo lacagteena iyo xoogeena wax kasta waxaan u gelinay dhibaatada maanta taagan oo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena haysato inaan wax ka qabanno waana mahadsantihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh